xarunta maxkamadda sare ee dalka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta ka bilaabatay dhageysiga dacwadii xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyay hay'adda duulista hawada ee Soomaaliya. xisbiga Himilo Qaran ayaana bishii hore maxkamadda sare ee dalka u gudbiyay dacwad ka dhan xayiraadii lagu sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shiriif Sheikh Axmed xilli uu ku sii jeeday magaalada Kismaayo. xarunta maxkamadda sare oo maanta dhageysiga dacwadan ay ka bilaabatay waxaa goob joog ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf, waxaana sidoo kale xarunta maxkamaddu goob joog ahaa xubno ka socday wasaaradda gaadiidka iyo weliba xubno ka socday xisbiga Himilo Qaran. ugu horreyn waxaa kiiska dacwadda furay guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf, iyadoo goob joog ay ahaayeen qareennada u doodi lahaa labada dhinac. maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban shan xubnood waxay u fadhiisanaysaa dacwad maamul oo u dhaxaysa xisbiga dimuqraadiga ee Himilo Qaran oo dacwoodaha iyo hay-adda duulimaadka reerka ah ee Soomaaliyeed oo dacweysanaa. maxkamaddu waa inoo furan tahay dacwadda ka dhanka hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya waxaa gudbiyay xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shiriif Sheikh Axmed. qareennada u doodaya xisbiga Himilo Qaran waxay ahaayeen afar qareen, kuwaasoo mid ka mid ah uu ahaa qareen u diiwaangashan dowladda balse laga diiday inuu u doodo cidda ahayn dowladda, sidaasna looga saaray dooda dacwadii maanta. Abdullaahi Maxamed Jimcaale, intaan ogahay waa sarkaal sivil service ka tirsan, marka ma qabo haddii aysan maxkamaddu haynin warqad ruqsa oo uu Cabdullaahi usoo gudbiyey si uu u isticmaalo xirfadda qareennimada. Cabdullaahi sharciga uma ogolo inuu qareen ka noqdo maxkamada, marka waxaan odsan lahaa iyada dacwaddaas qareenuhu soo gudbiyey inaysan ahayn qareenno lix fasax inay ka shaqeeyaan qareennimada. haddii qoraalka u khuseeyo shirkadaha ma saameynayo muwaadiniinteenu, ma saameynayo shacabiga Soomaaliyeed oo laba maalmood u fadhiyay inay dowladda raacaan oo kow iyo labaatankii goostay tigadeeda, laba iyo labaatankii la xereeyey subaxnimada hore, goodi goob goostay, goobsooyinkooda la xereeyey u fadhiyay inay raacaan qoraalka soo sar lagama fuliyo. Dood dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf ayaa ku dhawaaqay in dhageysiga dacwadda dib loo dhigay muddo shan maalin ah kadib markii qareennada xisbiga Himilo Qaran ay dalbadeen in dib loo dhigo. waa inaan codsiga saaxiibkay, maadaama wax la difaac yihiin xuquuq oo dad xaqood la difaacayo, qareenka saaxiibkayna laga joojiyin. maxkamadda sharafta waxaan ku codsanaynaa in si aan u difaacno si hufan oo maaragtay ku jirto hufnaan in maxkamaddu gaanis ayna siiso si aan uga soo tashanno inaan soo buuxino booskiisii inaan siibanno dacwada. xisbiga Himilo Qaran ayaana dacwadan u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka kadib xanibaadii lagu sameeyey hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheikh Shiriif Sheikh Axmed oo xilligaasi damacsanaa inuu Kismaayo u duulo, inkastoo markii dambe Sheikh Shiriif loo fasaxay inuu Kismaayo aado. maxamed qays xasan maxamed on cable tv magaalada Muqdisho.